Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada muqaalkan waxaan uga hadli doonaa muqaalkan maxay ahayd sababtii ka dambeysay kooxda kubada cagta Barcelona heshiisadii ugu dambeeyay inay ka fashilmaan ama sababtii ugu weynayd maxay ahayd jirada Mundo Deportivo ayaa sabab dhowriyadu keenay isla markaana wariyashi ugu ogaa markaasii xogtan isla markaana ugu ogaanshooga sababtoo ayaga ayaa in badan la socday xaaladda guud ee kooxda iyo dhaqdhaqaaqa maadaama gobolkaasi ayuu joogay dabcan wariyashasi aan xigan doonaa isla markaana qalinkii ay ka qoreen wajirada Mundo Deportivo lagu baahiyay ayaa neega doonaa dhowr sababood ayaa jiray marka kooxda kubada cagta Barcelona oo kale iyadu ay keentay inay ku fashilanto heshiiska la yiraahdo Rodrigo sidoo kale naadiga kubada cagta Everton xidigeedii ayaa sidoo kale 2-3 xabba ka oran doona hadii aad ku cusubtahay channelka fadlan subscribe sar si gareys saaxiibadin la wadaaga muhiim inay tadaawadeen laakiin aanu ku dhiirigelisan nadiga kubada cagta Barcelona dhawaan waxay iyadu doontay inay hesho bedelka Luis Alberto Suarez tan iyo intii uu dhaawacmay kooxda kubada cagta Barcelona waxay raadinaysay bedelo dhowra oo booskiisa munaasib ku ah nadiga kubada cagta Barcelona waxa la tilmaamay inay raadiso xiddiga Biotic oo wararka qaar kii la tilmaamay qaarkood waxay sheegeen Aubameyang qaar Cavani bay yiraahdeen qaar meel kala duwan ayaa la sheegay xitaa Estuani oo kooxda kubada cagta Girona isagu ciyaari jiray dabcan waxyaabahaas oo idil waxay ahaayeen waxyaabo miiska yaalay isla markaana xiddigaasi suurtagal ah in maareeyay kooxda kubada cagta Barcelona iyo markaas xitaa Monaco ayaa la tagay oo suurtagal ahayd in la tilmaamayo markaas inay kula wareegi karaan Usman Bin Yildir laakiin waxyaabahaasi oo idil waxa ka soo dhaxbaxay xiddiga la yiraahdo Rodrigo kooxda kubada cagta Barcelona wada hadalkiisu way daneeyay heer waxa ay iyagu iska cadaayeen yaani maaha wax been ah marka la fiiriyo sababtoo ah waxa dibeenayeen madhilayn gudoomiyaha kooxda kubada cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu inta warbaahinta soo istaago Rodrigo miiska ayuu noo saaran yahay xidiga badan oo aanu markaas kala doorneen ayuu qayb ka yahay buu yiri marka wax ma aragtay qarsoona ma ahayn in wada hadal ay kula jirto kooxda kubada cagta Barcelona wada hadalkaasi kasoo kooxda kubada cagta Barcelona rajo weyn bay ka qabteen inay xidigan hesho hadaba waxa is weydiimudan xidigan maxaa hor istaagay heshiiskiisa ugu biiray kooxda kubada cagta Barcelona mid ka koowaad xiyaaba dhowr ayaa jiray horta oo jirada Mundo Deportivo ay ku tilmaamaysaa sababahaasina ka yeelay Rodrigo inuu ku biiri waayo kooxda kubada cagta Blaugrana waliba xilliyareedka dabcan Barca ma haysato weeriyahan maanta u beddela Luis Alberto Suarez Griezmann la yumkin suurtagal maaha in booskaas uu ciyaaro hadii kale waxaan arkayna maalin walba kubadda way wareegaysaa waadna akhirkii adoo kubadda haysta laga dhalna waa hareysa siyaasad daraadeed kooxda kubada cagta Barcelona inay weeriyahan u baahan tahay suuqana saacadaha ka haray wixii maalmo aan dhahna waa iska soo dhamaatay sheekadaas hadaba nadiga kubada cagta Barcelona wada hadal iyo waliba dadaal ay ku jirtaa ay xidiga ay ku raadinayso okay nadiga kubada cagta Barcelona marka ugu horeysa ninkan waxay ka gudbisay marka laga hadlayo dalab Valencia waxay u sheegtay iyadu 6 milyan inay ka doonayso xidiga Moreno la yiraahdo lagu qaadan karo lacagtan waa isla lacagtii nadiga kubada cagta Atletico Madrid laga dalbaday xilliyareedkii hore markii dooneen inay la wareegaan xidiga Rodrigo Moreno sidaas oo ita kooxda kubada cagta Barcelona waxay u sheegtay Valencia in aysan awoodin lacagtan hadda inay bixiso sidaas daraad waxa loo soo bandhigay marka Barcelona soo bandhigay lacagtan waxa lagu yiri hadda amaad bixin kartaa maya hadda xidiga amaah ku qaado laakiin shuruud baa la socota shuruudaasi oo ah in xidigan aad qaadanaysid marka uu dhamaado xil ciyaareedka June marka la gaaro aad ku qasbanaanaysid inaad iibsatid ma laga yeelayo macnaha waa qaadanaya waa ku soo celinaya ma jirto laakiin waa iibsanaysa oo iibsanaysa shuruudaasi kooxda kubada cagta ee iyadu Valencia waliba isla qiimaha 60 milyan ayaad ku iibsanaysa 6 bil amaah ku hayso kadibna qiimaha 60 milyan iska soo dhiib sidaas ayaa kooxda kubada cagta ee Valencia iyadu way u soo jeedisay kooxda kubada cagta Barcelona laakiin Barcelona way soo diiday dalabkaas waxay u sheegtay suurtagal ma aha bay tiri in nadiga kubada cagta ee Valencia inaan qaadano Mourinho Barcelona ayaa sidaas yeelay maxaa yeelay waxay tiri anagu ma doonayno miisaaniyada xilliyareedka dambe maxaa yeelay hadda miisaaniyada anagu waa isticmaalay qorshaana lagu ma jiro wariyaha kale inaan keenno sidaas daraadeed marka la fiiriyo weeriyahankan Rodrigo suurtagal ma aha bay tiri in maaragtay aan qaadano hadda 6 bilood maaragtay aan qaadano isla markaana aan ku qasbanayna iibsano sababtoo ah waxay noqonaysaa miisaaniyada xilliyareedka dambe lacagtaas inaan ka bixino marka ma rabno bay tiri miisaaniyada xilliyareedka dambe inaan isticmaalno sidaas oo itaa marka nadiga kubada cagta Barcelona waxay soo jeedisay 6 bilood hal la isiyo kadibna wixii yaan lagu darin wax qodoba in aan ku qasbanayna iibsado waxay noqonaysaa marka hadaan doonana marba hadii qof ku yiri aniga ma rabo in ma aragti miisaaniyada xilliyareedka dambe waxa waa 6 bilood aan soo haysanaa
كديم وكو سوعلنا واي شيكدا كوخد كوبيد عاقته برشلونه معايا روتارو مارتينيز يحدين كلمه يرادنيه وها سي ويدي دي فالنسيا هدابا فالنسيا ولي وهاي او كانت قرشه كلمه برشلونه ميسكا وهذاك وها سو غلاي ان نادي كوبيد عاقته برشلونه او لو سو بندغي بارسكا وها ليري وحان دونينا قار كميد خديغها لاعبين دي كوخد كوبيد عاقته برشلونه ساسيتا برشلونه وهي سو جيديس ماركا حديبا انت لاعبين تن ماركتي كامني جوغا ان كارلوس بيريز ابل روس موسى واغي iyo waliba xidiga kale laakiin dhamaantood kooxda qafafish Valencia way diiday waxaana u sheegtay lacagaha ee xidigahaas u idil inaysan dooneyn Valencia waxay dalbatay heshiiska qayb in laga dhigo ee Semedo iyo xidig kale Semedo iyo waliba ee lacag in qayb laga dhigo maana Semedo laakiin kooxda kubad cagta Barcelona way diiday waliba ma laga gorgortamay baa la yiri heshiiskaasi maana in Semedo hadda aan idin siino wax macquul gal ama bay ku tiri kooxda kubad cagta Barcelona sababtoo ah Semedo hadda wuxuu muhiim u yahay safka kooxda kubad cagta ee iyadu markaasi Barcelona kiki sitina waxa la yiri ma doonayo xidigeen oo lumiyo saana waxay keentay markaa ninkan Barcelona in ma aragtay meelna uu soo gubixin la yiraahdo okay halkaas isoo maraya isla markaana mushkiladaas ay taagan tahay ayaa kooxda kubad cagta ee Valencia ee waxa yimid markaasi Jorge Mendes wakiilka laacibka ayaa soo bandhigay qorsha isla markaana Sporting Lisbon xidiga u ciyaaray ninka la yiraahdo Bruno Fernandes kooxda Man United ay qaadatay ayaa waxa wakiil waa Jorge Mendes marka wuxuu isagu soo bandhigay in markaasi Bruno Fernandes Barcelona inay qaadato isla markaana fursad ay u noqoto marka in holgalkaasi Rodrigo la saaro in Bruno Fernandes ay la soo wareegaan isla markaana Bruno Fernandes marka ay soo qaataan kadib ay noqonayso nadiin kubada cagta ee Valencia in ay amaha ku siiyaan kadibna ilaa xilareedka dhamaadkiisa iyaguna Rodrigo la siinayo si mushkil farabadan iyadoo la kulmo laakiin mushkiladu marka waxa qasay dayqadii ugu dambeeyay Manchester United bay ahayd sidee Manchester United ku ahayd waayo Barcelona uu raali bay ka ahayd qorshaha uu soo jeediyay Jorge Mendes ee ahaa inay tagaan isla markaana ay soo qaataan kooxda kubada cagta ee iyadoo markaasi Barcelona ee xidiga Bruno Fernandes inay soo qaadato diyaar bay u ahayd Jorge Mendes ayaa soo jeediyay wakiilkiisa ayaa soo jeediyay Mourinho isaga ayaa wakiil u ah marka culeeyaa xidiga soo qaada Valencia si kanaha loo ku soo wareego laakiin mushkiladu Manchester United ayaa wixii dhamaa isku qasay Manchester United saacadii ugu dambeeyay wada hadalka horumar bay ka sameeyay kali way is adkeenaysay laakiin ugu dambeyn lacagii way bixisay Manchester United heshiiskiina way eelaamisay nadii kubada cagta Barcelona inta aan la eelaamin heshiiska marba hadii heshiiska iyo waliba Barcelona ee Bruno Fernandes United uu doortay waxa la tilmaamayaa saacad ayaana nadii kubada cagta ee iyadoo markaasii Barcelona ay uga baxday heshiiska ninka la yiraahdo Rodrigo Moreno ee heshiiska horto sidaas ayuu dhacay intaas marxaladood ayaa la soo maray dabcan qurbixintaasi dheer ayaana markaasii ka soo turjunay hadafkeenu wuxuu yahay inaad heshid xog dhaba tanina waxay ugu dhalatay kadib markii qaar badan oo taageerayaasha kooxda kubada cagta ee Barcelona ama taageerayaasha shaqada kalaba iyagu ay ma aragtay igu la soo xiriireen barta WhatsApp-ka ee nambarka gaarka isla markaana ay nu weydiyeen maxay tahay sababta ka dambeysa kooxda kubada cagta Barcelona heshiiska uu fashilmayaan waana heshiiska markaa sababii markaasi dhacay iyo waliba xaaladda dhabta ah ee meesha ka jirta iyana sidoo kale u soo koobnay sidoo kale waxa jiray xaalad tole 100 milyan ay ku doonatay ninka la yiraahdo Richarlison isla markii laga soo diiday dabcan warbaahinta qaar waxay tilmaamaysaa Sky Sport markay warshay geeso dabcan dadku idin way warkaasi way qaadanaya sidoo yahay waxa yelay shabakad weyn oo maaragtay masdaaqiyad leh ama maaragtay inta badan been aan lagu baran laakiin heerka warkaasi waxaa loo filayaa marka ugu horeysa in xubno ka tirsan Everton inay u raadinayaan marka laga hadlayo ninkan marka laga hadlayo suuqgeyn ama kooxda kubad cagta Barcelona inay doonayso oo iyadu laakiin hadana waqtiga haadirkan nadii kubad cagta Everton ay doonin sababtoo Everton waxa ku jirta hadda xilareedka kalabarkiisa wayna adag tahay Ancelotti in hadda xidigan maaragtay isagu wuxuu doonayaa mandubad inuu ku dhiso isla markaana hadda hadii ay heshiiso kooxda kubad cagta Barcelona fursad qaali ay u noqon doonto maxaa yeelay garab dhan ayaa dhibaatada marka ka haysta garabka midigta wuxuu noqon doonaa kooxda kubad cagta Barcelona mid xal markaasi ka yeelan doona marka labada garab uu ku ciyaari kara xitaa Richarlison marka 100 milyan xogaa nooc ma lacagaha xitaa
way adag tahay warbaahinta qaarkood way ka shakinayaan heerkaas caafimaadkiisa in qiimaha intaa la eega Barcelona soo bandhigayso nin hadii 100 milyan rijal ay ku qaadanayaan macnaha 60 milyan ayay ku qaadan lahaayeen Rodrigo Soma sababtoo ah Barcelona miisaaniyadeedu baa hadda hadda xilaaradkan way isticmaashay waxa ka hadlaysa xilaaradka dambe June ayaa la dejinayaa miisaaniyada marka qorshaha ugu ma jirto maxay heshiisyo waaweyn ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona heshiisyada ay doonayso waxa ka mid ah soo celinta Neymar doorista xidiga la yiraahdo ninka kooxda Inter Milan oo ciyaara ninka Martinez la yiraahdo ninka isaguna way doonayaan marka waxyaabaha su'aal ayaa hor yaala macquul lama aha marka miisaaniyada xilareedka dambe ayaa lacag isticmaalaya lacagta intee la kabaya ayaa mushkilad ka imaanaysa marka fashilka marka guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa sabab u ahayd heshiiskaasi Bruno Fernandes waana iyadu taa wixii keenay in sidaas ay sheekadu noqoto si shar gareysa xabidin la wadaaga salaam.